wafti ballaanan oo hoggaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kolmiye iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda somaliland axmed faarax cadare iyo xubno ka tirsan xisbiga kolmiye ayaa waxa ay kormeer indhaydhayna ku soo mareen goobaha ay diwaangelintu ka socotay ee gobolka gabiley iyo degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolkaasi markii uu kormeerkaasi ka dhammaaday ayaa waxay u kicitimeen dhanka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ku teedsan dhinaca iyo xuduudka somaliland iyo etoobiya waftigaasi ballaadhan ee uu hoggaaminaya guddoomiye ku-xigeen ayaa goob kasta oo ay maraan waxa ay dadweynaha ku dhaqan degmooyinka iyo tuulooyinkaasi hoos yimaada inay si weyn uga qayb qaataan qaadashada kaarka codbixinta intii ay wafdigaasi socday ayaa waxa ay soo mareen degmada faraweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada markii ay gaadheen degmada faraweyne gaar ahaana tuulada waddamo kahiil ayaa halkaasi kula hadleen dadweynaha iyo guddoomiyaha degmada faraweyne waxaana hadalladoodii ka mid ahaa haddii aanu nahay degmada faraweyne oon ku taaganahay imika goobta wadamo kaahiil oo ay ka socoto diiwaangelintii codbixinta kaadhka qaadashada muwaadinka oo aad u abaabulan oo dadweynaha iyo odayaasha deegaanka oo ilaa xalay habeen hore ka shaqaynayay waxay noogu socotaa si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo fiican. Waxaan kaloon halkan hambalyo uga dirayaa in nimada komishinka 19 goobood ee degmada faraweyne oo heegan u ah inay dadka gaarsiiyaan kaadhkii codbixinta iyo ciidanka nabadgelyada ee goobaha ku sugan oo si fiican noola shaqaynaya. Mujaahidka koowaad maxamed kaahin axmed, waxaan ku leenahay mujaahid guulaha xisbiga kulmiye uu ka gaadhay deegaanada nabad degmada faraweyne gobolka madobjeex waa dadkii shacbigii keenay guusha xukuumadda iminka jirta, iminkana u heelan sidii ay mar labaad xisbiga kulmiye uu guulaysan lahaa talada dalka. Ku soo noqono shalay afarlaab bay dadku ahaayeen, maantana maasha allah waxaan leenahay hambalyo. Marka koowaad waxaynu dhammaanteen haddaynu nahay xisbiyada qaranka, saddex xisbi qaran iyo xukuumaduba aynu ku shaqaynaynaa doorkan kaar qaadashada amarkii komishinka, oo waxa weeye dhammaanteen waxaynu nahay wadeen baynu nahay inaynu riri gelinno in la qaato. Ma aha kaambayn, kaambaynka ugu dambeeya kaadhkani waa kaadhkii aad hadhow toole codkaaga meesha aad la jeceshaan siinaysay, laakiin iminka waqtigan aynu ku jirro dhammaanteen saddex xisbi qaran iyo xukuumaddii iyo maamulada gobollada waxay leeyihiin dadka kaarkaasa inoo dhexe wa hadhow toole wax lagu kala dooranayaaye aynu dhammaanteen qaadanno. Degmada faraweyne gaar ahaana iminka aynu joogno wadamo kahiil shalay goobjoogo ku aha waxay ahaayeen gaari kasta oo soo gala markuu say soo taago ayaa waxay tirinayeen inta qofa saaran kaadhar ay shaambadeeyeen bay farta ka saarayeen, markay ka saaraan bay hubinayeen inay soo qaato. Markuu soo qaato waxaa lala xisaabtay in qofkii gaariga wada hadhow sidu kuu celiyo waa kaarka, markay qaataanna xoogo yaroo safarkay ku suurtageliyay iyo xoogo yaro timira baa la siinayay. Markaa waxay u socotay si habsamay oo runtii ah, waxaan ku hambalyay inay howleedanadii gaar isu maamulay iyo ururkii ummad sida quruxda badan ay runtii ogaasameen ay goobaha uga soo ururinayaan wacyigelinta u sameynayaan. Waxaan leenahay saasay tusaale fiican baa u tihiin degmada. Kaarka aynu intaa usoo marnay waxaa la rabaa reer wadamo kaahiil in maxaanku dhahdaayey kaarkii la qaato. Meeshu waa wadamo kaahiil, tamar fara badan baa lagu ogyahay, maxaanku dhahdaayey goobo badan bay leedahay. Markaa waxaa loo baahan yahay reer wadamo kaahiil iyo guud ahaan degmada faraweyne in kaarka la qaato. Xamse Jaamic Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.